siyaasad aad qadar cali obsiyo qaar kamid warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay qodobada ay kamid yihiin khilaafka soo noqnoqday u dhaxaya saxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland. Gudoomiyaha hore ee maamulka Puntland dhoba daareed oo la sheegay in qaar kamid gobolada bari ee Soomaaliland doonayo inuu maamul gaar ah ka dhiso iyo sidoo kale fariin u diray golayaasha guursiga wakiilada. Maalmahan waxaad arkaynay khilaafkii golayaasha maalin hore inuu ka hadlay oo inuu war saddexda mutaxaan iska ilaaliya waa idku soo gudan yihiin. waxaad moodaa maanta inay cuqubadii in kaartii ku dildilaacayso ummadda waayo waxaa la yidhi cuqubada halkii laga garaaco aw ku hurudaaya caruurtay ka laysaa ninkii caanaha dhama. waxaad moodaa golayaashu inay yihiin fuula kama dego oo madaxweyne kasta oo dalka yimaada ay doonayaan inay la shaqeeyaan in badanna ay la soo shaqeeyaan madaxweyneyaal badan ay soo bedbedeleen. waxaan leeyahay golayaasha ha loogu dhaarto inuu xilku meertay yahay, jaaniskana ay ummadda siiyaan siiba dhallinyarada. maalmahan waxaa iyadana ku jirtay miidiyaha iyo saxaafadda nin la yidhaahdo dhoobo daareed oo la leeyahay wuxuu doonaya inuu kala jarjaro Soomaaliland. waxaan leeyahay qof kasta oo fikir kaa qaba ama ninkaaba qof kasta oo fikir kaa qaba inuu kala googooyo ummadda waxaan leeyahay waa nimaan guna jirin garaadna lahayn. waxaan leeyahay Soomaali maanta marxaladay ku sugan tahay ha la eego intaas oo madaxweyneay leedahay, intaasoo xeraa loo kala ooday inantii haysta maxay tiri xeraa lanu ku hooyaa sida xoolihiiba xeraa lanu ku hooyaa. maanta halkaasay maraysa Soomaali, uma baahna maanta cid sii kala googoysa iyo dhibaatada qabto cid hagardaamo ugu darto uma baahna ma leeyahay Soomaali. waxay u baahan tahay Soomaali cid isu soo jiida wada heshiisiisa uu si boogay dhayda ayay u baahan tahay. ummad waliba way soo jabtay caalamka oo marxaladan marxalad ka liitay soo mareen caalamka soo maray. markaad ka soo qiyaas qaadato jaynaha inoogu dhow lixdankii halku marayay wayna ogeyn, maantana halkii marayayna waa ognahay. aan dabiibna baan leeyahay oo aan istaba qabanno oo sidaan si aan isu dhaanna baan leeyahay Soomaalintaasaan soo jeedinaya. wuxuu yidhi ninkii jiray ninkii xoolaha badan lahaaye ilaahay adduunyada fara badan u dhiibay afarta meel adduunyaale ilaahay abaarta ku salido xoolihii ka dhameeyey wuxuu arkay laba dameerad oo qolqolka ugu xidhan, dameeruna hore uma baktiyeen ku daafadunbay maaragtay had iyo jeer gurtaano hore uma baktiyaan. wuxuu yidhi adduunyada nin oloo maxaa aragti kuu laaban in shancaawu leeyahay maxaa ila lahaan doona dhaaxaan aqal daarka weyn soo gunduudsadaye dhaaxaan aridaadka badan soo duwayay ma dugsan ku soo xidha adduun laba dameerada buu yidhi. waxaan uga socdaa adduunyada nin noola maxaa aragti ku laaban, waxaan u soo joogay anigu Soomaali oo laga haybadaysto oo libaaxa Afrika ah dhallinyaro baan ahaada ama caruur baan ahaade. maanta waxaan u soo joogay ilaahay ugu simay Soomaali oo iyo si darteed iyo liidnimo darteed maanta caalamku ay mahmaah u noqotay taasa uga soo joogay. insha allah waxaan u soo joogi doonaa waqti maqaamkeedu sidan ka wanaagsan yahay haddii ilaahay annaga hoggaanka noo dhiibo ama cid naga kheyr badan uu u dhiibo aanu kula shaqayno annagoo mansab iyo maal iyo magac midnaba ka doonaynin. waxaan leeyahay Soomaali rag waa kii kufaca kacaba la yidhi kubkiiyo boodada ka kala jabay haddana kamee kaalintii gala Soomaali ha iskabto. Soomaali cidna uma maqna ceelna uma qodna, waxaanay qabsanna cid uma qabanayso. taana intaasaan kaga gudbaya. waxaan ka hadlay iyadana tan wadahadalladan la leeyahay wariyahan ay ku jireen Turkiga iyo Itoobiya ay wadaan waan soo dhaweynayaa. horta waxaanse leeyahay xal maaha hore una loogama helin intaasoo jeer baa lasoo wada hadalsiiyo Soomaali iyadoo la dhexdhexaadinayo. xalku wuxuu ku jiraa ama aanu arkay waxa weeye Soomaali in laysu daayo in loo kala dhexbaxo xal iyo xabaal iyo ninkeed loo kala tag. Soomaali ayada is huran cid isu dhaantaana ma jirto. waxaan leeyahay iyaga ha laysu daayo, Soomaali ha isu tashato, ha wada fadhiisato, ha isu tanaajusho, iyadu xal ha keento ama kala go ha keento ama isku dar ha keento. Soomaali saasaa laga rabaa, xal ummadda ha u keenaan baan leeyahay. waxaan leeyahay Soomaaliyey sidan si isu dhaama taariikhdeena aan dib u raacna in yar taariikhda Soomaali lahaan jirtay weligeed way isa soo leyn jirtay, geelay kala dhici jirtay, cid dhexdhexaadin jirtayna ma jiri jirin, ayagaa isu iman jiray oo geedka inta hoos fadhiistan heshiin jiray. hadalka siyaasad Cabdiqaadir Cali Obsiya ayaa kusoo hagaagaya iyadoo barihii ugu dambeeyey orka isku shariiray khilaafka u dhexeeya saxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland ka oo salka ku haya khilaafka komishanka doorashooyinka qaranka oo isku diiday inay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland. Cabdirasaaq Axmed Korinto, Sumnis TV, Hargeysa.